uqaasha odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymo u soo jeediyay caaqil kamid ah uqaasha gobolka Sanaag. Caaqilkaasi oo u soo jeediyay shirkadda dhoofinta kheyraadka Asli Meydi ayaa waxa ka jawaabay caaqilo waxgarad iyo Salaadiin, iyagoo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa shir jira ku qabanay oo ka hambalyeynaynaa shirkadda Asli Meydi iyadoo beeyadu joogto nus dollar baa ilaahay maqshar noo soo diro oo noo yimi lix dollar buu noo gaarsiiyey gobolka iyo meel kastiba waa dheregtay wixii lahaa gaalo iyo wixii hay'ada noogu soo dhiibeen iyo wixii mise noogu soo dhiibaba annagoo matalan ka mas-uul qolada raqas iyo dhabqadood iyo xiis wuu noo keenay waa soo gaarsiiyey kiilogii bayaa maanta lix dollar shan dollar buu naga siistaa alxamdulilaahi rabbi caalamiin way ka bacday ciddii boqortooyadii hore haysan jirtay cagta gelin jirtay ama shirkado hore ahaadeen ama cid kale ahaadeen maqsharkaasaa lagu soo diray beeyadu waxay ahayd hal dollar baa laga siisan jiray weliba reer miyiga waa lagu nimankaa beeyeysatada ah waa lagu tacadii jiray iyadoo deyn iyo dhibaato loo haysto mooyaane weligood nin beeyeysatay ma dhaqaaqin isagoo qoslaya barkhad ka horu hadda radeynnaano aynu muxurkaba ka dayno gebigeedaba u bixinno barkhad waxaan islaynay qaar baaba diidi doona mindhac laakiin deynta diida wax yarbay noqon doontaa baan umalaynaya waxa weeyaan ninkaasu ganacsiga halkaa ka jiray ganacsiga waxaa haysan jiray dad iyagu aada iyo aada u yaqaana jaqidda dhiigga bini aadanka oo canaasiir ahaa haddeer waxyaabaha sii dagaalamaya waa canaasiirtii xididadii ay ka tagtay waxaanu idin leenahay waa aragtaano dunidiiba waxay noqotay shabakad yar oo isku xidhan beeyaan leeyahay iyo godad baan leeyahay iyo guryaan leeyahay waruuxaas afghanistan iyo baa lagaga soo wareegay buurihi waaweynaay afghanistaane usaama bin laden qarin kari waayey waxaan idiin sheegayaa dhul ma kala lihin dal ma kala lihin isku dad baynu nahay horta marka ugu horreysa shirkadda waxaan u mahadnaqayaa barkhad ee la yidhaahdo Asli Meydi waa shirkad caalamiya waa shirkad ka ganacsata beeyada waxay ka soo iibsataa dhul allaale dhulka ay ka baxdo ilaa Soomaaliya ilaa Somalilan wax la yaab leh qolo maalin dhoweyto qaybinaysay oo kii qaybiyey intuu qaybiyey laga duubay oo isagoo ku qaybinaya ceel dibir lagaga duubay oo mahadnaqayoona waa mahadsantihiin Asli uu isnaysi soo taagay midyaha isagoo leh nalooma qaybi dalatii uu duubay yaradahayn waxyaabaha meesha ka jira waa waxyaabaha Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.